assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuhu kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhowaada muuqaal cusub faa-iidada caafimaad ee leedahay sisinta sisinta oo laga sameeyo saliid macsarada lama soo koobi karo faa-iidooyinka ay u leedahay dadka waayo waxay qani ku tahay dhammaan qeybaha nafaqada sida carbohadretka brotiinka fitamiinka iyo waliba macdanta arrinta muhiimka ayaa waxay tahay cabir dhan tuman garaam ilaaiyo boqol garaam oo sisin ah e. waxaa laga helaa boqol kiiba boqol xaddiga macdanta ee minaraalka oo weliba jirku u baahan yahay maalintii calsiam boqol kiiba boqol iron boqol kiibo boqol magnesium boqol kiibo boqol fosfetes boqol kiibo boqol iyo weliba zing solfite oo ah boqol kiiba boqol intaas waxay faa'iido u tahay dhammaan jirka sidoo kale waxaa laga helaa boqol kiiba boqol xaddiga fitaminka oo loo yaqaano fitaminada b oo jirka u baahan yahay maalintii vitamin b n vitamin b t lif vitamin b t vitamin b tr vitamin b si iyo waliba vitamin b ni9e waxay leedahay toban faa'iido oo ooblasoo koobi karo waliba caafimaad u leh sababtoo ah waxaa laga helaa aadna nafaqo u leedahay sisinta jirkana wau u baahan yahay faa'iidada koowaad waxay kor u qaadaan caafimaadka lafaha waxayna ka hortagaan xanuunada lafaha sida romatismka waxaa ku jiro macdanta kalsiam fosfed zing zolfid oo qayb ka ah dhismeedka iyo dayactirta weliba lafaha qodobka labaad ama faa-iidada labaad waxay u fiican tahay dheefshiidka waxay qani ku tahay maadada faibarka ee loo yaqaano fibares welibana ka hortagto gaas calooleedka iyo calool fadhiga sidoo kale fitamin b waxay qeyb ka qaadataa burburinta dheefshiidka iyo weliba cuntada faa-iidada saddexaad waxay u fiican tahay badqabka ilmaha uurka ku jiro waxaana ku jiro maadada folig acid ama vitamin b nn oo loo baahan yahay in ay qaadato hooyada uurka leh haddii maadadan ay ku yartahay hooyada uurka leh waxay ilmaha ku keentaa halis caafimaad sida xangullaha ilmaha oo ka soo kukuusmo dhabarka faa'iidada afaraad waxay yareysaa xanuunada neerfaha iyo walwalka ama walbahaarka maadadan magnesiam iyo calsiam iyo fitimin b waxay u fiican yihiin shaqada neerfaha iyo gudbinta fariimaha neerfaha faa-iidada shanaad waxay ka hortagtaa dhiig yarida xaddiga badan ee maadada iron waxayna ka mid tahay qaab dhismeedka unugyada dhiigga cascas faa-iidada lixaad waxay u fiican tahay maqaarka waxaana ku jiro noocyo ka mid ah dda duxda ama dufanta oo muhiim u ah caafimaadka maqaarka faa-iidada toddobaad waxay u fiican tahay wadnaha waxaana ku jiro duxda ama dufanta anceturate fati acid oo loo yaqaano fati acidka anceturated-ka ah oo ka hortago waliba kolestaroolka xun sidoo kale macdanta ama magnesiamka oo muhiim u ah shaqada wadnaha faa-iidada sadeedaad waxay qayb ka qaadataa difaaca jirka walxaha sunta jirka oo ka soo saarto ama jinka markoo sun soo galo in ay ka saarto waxaa ku jiro xaddiga aad u badan ee maadada loo yaqaano zingi zolfite oo qayb ka qaadato shaqada daafaha jirka faa-iidada sagaalaad waxay muhiim u tahay hooyada nuujinayso iyo ilmaha waxayna ku jiro borotiin ee duxda muhiimku ah koritaanka ilmaha iyo macdanka kaasoo ku jiro singi zolite magnesium iyo e calsium oo dhammaan jirka muhiim u ah weliba hooyada nuujinaysa ilmaha waxayna ka heshaa nafaqooyin aada muhiim u ah iyo weliba dhalaanka faaciidada tobanaad waxay yareysaa caabuqa jirka iyo xanuunka sida caadowaraerka waamaadsantihiin halkan ayaan kusoo koobayaa cashrikeena wabilaahi towfiiq is aragti dambe oo xiise leh wasalaamu calaikum waraxmatullaahi wa barakaatuh